السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن ميل الباج وقتان داوض يال هالكري والدنيا تواني فوق كسو دو هذا برامج كوبان وانوغه اللي دونا حالة دو ودن كيثو بيا سيقار برامج كان وحانوغو يغي دونا سيدا اد هالكن قداش عما باق قرون كان دبوغو جيدان رزول زراح ودن كيثو بيا ابي احمد علي ايا وحا ولقل مي بارلمان كا ودن كيثو بيا كالفردقي عادقا هاي كو يطبنا هذي قراها وكيلة shacabka jamhuuriyadda federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa subax saaka waa loo balansana maalmihii la soo dhaafayna kulankaas inuu dhici doono waa la wada ogaa sababtuna waxay ahayd in ay jireen xaalado kala duwan oo wax la iska waydiinayay loona baahnaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed in ay baarlamaanku wax ka waydiyaan xubnaha golaha baarlamaanka ayaa su'aalo kala duwan ka waydiyay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed kuwaas oo ku qotamay wax qabashada wax ka qabashadaan ilaahay safar bararka iyo sidoo kale to marka la fiiriyo xaaladda nabada iyo wada hadaladii gobolada wqooyiga waddanka Ethiopia amaba TPLF iyo dawladda federaalka iyo sidoo kale to waxyaabaha horyaala hadda xukuumadda la doonayo inay xukuumadu wax ka qabato qodobadaas ayaa laga wada hadlayay wax la iska waydiinayay dawladdana su'aalo kala duwan laga waydiinayay qaar ka mid ah xildhibaanihii baarlamaanka ee ka soo qayb galay kulankaas su'aalo kala duwan ay waydiyeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kuwaas oo la xiriiray xaaladda waddanka Ethiopia ama waxyaabaha si kala duwan ee aan horey u soo sheegnay oo ay ka mid ahaayeen arrimahaasi hadaba intii kal fadhigan uu jiray waxaa dhaqan galay oo si toos ah qodob muhiim ah iyo talaabooyin kala duwan la qaaday heshiiskii kooxda TPLF waxaa la dhisay maamul cusub oo TPLF yeeshay oo ra'iisul wasaaruhu magacaabay waxaa kulamo yeeshay dawladda iyo maamulka TPLF waxaa soo baxay xilligaas oo iyadana meesha ku jiray inta kal fadhigu maqnaa in deegaanka oromada iyo deegaanka amxarada labada xisbi ee ka soo kala jeeday BB xubnaha ka inayna isku fiicnayn oo xitaa heshiin waayeen waxa kale oo dhacday arinta sixir barar ku inay ahayd mar walba mid taagan wasiirka maaliyadda wadamo dhowra soo maray qaar ka mid ah safiirada waddanka Ethiopia oo qaar ka mid ah wadamada caalamka la kulmay heshiisyada ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay gashay dhowr safar ama ilaa 2-3 safar oo ra'iisul wasaaruhu u baxay qamadin tiro badan oo dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay dhoofisay oo sixir bararka wax laga qabanayay iyo waxyaabo kale oo ayaa wax la iska waydiinay sidaas ay tahay inta kali ama in arintu ahayn waxa iyadana dhacay iska horimaadiyo kala duwan oo dadka shacabka ee waddanka Ethiopia wada degan u dhaxeeya oo iyada lafteeda dawladda la doonayay inay arimahaas iyada wax ka qabato waxyaabaha si oo dhan ayaa sababteeda keenay ama sababtu ay ahayd ee tusaale ahaan waxa kale oo la mid ahaa safarkii gudaha waddanka uu ku tagay deegaanka ee uraagada oo kale iyo kulankii la yeeshay iyo qoladaas tabashadooda iyo waxaaba kale oo la mid ah ee arinta biyo xireenka oo dawladda Masar dhawaan warayna dawladda Ethiopia jecleysan kasoo saartay dawladda Ethiopia ay kaga jawaabtay in Masar waxa ay sheegayso uusan waxba ka jirin arrimahaasi oo dhan meesha ayay ku jireen waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayay in wax laga weydiiyo intaas markii ay dhacday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia baarlamaanka markuu soo fariistay xaaladda guud ee waddanka ayuu ka warbixiyay markii uu xaaladda guud ee waddanka ka warbixiyay waxa uu ka hadlay oo qodobadii diirada saaray kamid ahaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii la isugu naxariisan lahaa guud ahaan maadaama waddanka ee sixir barar iyo culaysyo badan oo dhinaca maciishada ay ka jiraan sidaas darteedna loo baahan yahay inay dadku isku naxariistaan waxa kale oo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu soo qaaday oo iyadana uu ka hadlay dadka siyaasiyiinta ah activistiyasha warbaahinta oo uu sheegay in marar kala duwan ama marar badan ay sheegaan waxyaabo aan dhagaha dhageystayaasha u wanaagsanayn dadka marka dhageysanaya ayaa waxa uu u sheegay inay iska hubiyaan warbaahinta ay dhageysanayaan ee ay wax ka maqlayaan taa macnaheedu waxa ay tahay warbaahinta waddanka Ethiopia muddooyinkii ugu dambeeyay hadalla nac badan gudaha waddanka iyo dadka ku dhaxabuuraya ayay baahinayeen oo ka dhana dawladda oo ka dhana qoomiyad oo buunbuunin qolo kale taa oo qolo kale riixideeda oo cambaarayn iyo ceebayn heshiiskii la galay TPLF iyo dawladda federaalka iyo waxyaabo kale marka ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay
inay dadku iska fiiriyaan cida ay dhigahooda seenayaan dhagta ama hinayaan sidaas darted in loo baahan yahay in warbaahinta la iska xuraamo oo la iska xaqiijiyo cida la dhageysanay intaas wixii ka dambeeyay oo ra'iisul wasaaruhu xaaladaha ka hadlay oo TTBLF ka warbixiyay oo uu sheegay horumar in la gaaray isbeddel u dhacay maamul cusub yimid wanaagna ay rajaynayaan hawshana sii wada doonaan dhacdooyin kale ee wadankana uu sheegay inay dawladdu dadaal wado baarlamaankii baa ku soo fakaday ra'iisul wasaaruhu su'aalo aan horey loo aqoonin inta badan sida caadiga ah dawlado badan oo caalamka ah way ka jirtaa Ethiopia kaliya kuma koobnay baarlamaanka markuu fariisanaayo maalmaha maalinka hor ajendaha iyo nidaamka waa la soo diyaarinayaa oo dad shaqada iska la jira kadibna su'aalaha la weydiinayo madaxa ama madaxweynaha oo ama ra'iisul wasaaraha inta badan kulku xisbi sidaas waa la yar kala hufaa oo in la isla ogyah baa laga dhiga laakiin waxaad moodaysaa qaar kamid ah su'aalaha ee lagu weydiiyay ra'iisul wasaaraha inay ahaayeen kuwa aad u adag waxaa kamid ahaa qaar kamid ah mas'uuliyiinta deegaanka amhaarada xildhibaanada matalo oo kaleeto iyo xildhibaanada kaleeto deegaanada kale wadanka Ethiopia kasoo jeeda intuba waxay ra'iisul wasaaraha weydiinayeen Ethiopia xal bay u baahan tahay halka wadanka Ethiopia uma aragtid miyaa inaad adigu iscaasishood xilka banaayso ra'iisul wasaaruhu si kaftana oo qosol ayuu uga jawaabay waxa uu yiri xilal baynu wada haynaa ta xalalka aan wada banayna dawladduna aanay weeyga weyntahay iyo qof iyo laba oo waa dawladda dhan halkaas ayuu uga baxay su'aashaas waxa kale oo ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia wax laga weydiiyay arintan kooxda TPLF oo aad moodaysa xildhibaanada qulyahan buuraleyda ee xaq jirinta ahaa in ay si adag u weydiinayeen ra'iisul wasaaraha heshiiskaas iyo xabiil la xir dhamaan heshiiskana waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu dan u yahay shacabka wadanka Ethiopia shacabka deegaanka amhaarada iyo kantigreega iyo dhammaan shucuubta kala duwan ee wadanka Ethiopia sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay dadaal soo kabasho dhinaca dhaqaalaha inay ku jiraan arrimi wax laga weydiiyay bay kamid ahayd arinta sixir bararku waxa uuna sheegay inay dadaalayaan in ay isku day doonaan in wadanku outbound badan uu helo oo wax badan laga dhoofiyo taasina ay keeni doonto inay dhaqaale iyo lacaga dollari wadanka soo galaan haday lacagtaasi timaadana wadanku uu degayo oo maciishadu ay noqonayso mid degan ayuu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay dhankastaba marka aad fiiriso ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia horey ayaan barnaamijkan halkan idinku tabinay ku sheegnay in ra'iisul wasaaruhu ay culaysyadii ka degeen oo dhowr qodob dartood ay uga degeen oo barnaamijkii hore ku faahfaahinay hadaba way ka muuqatay maanta laakiin wali waxaad moodaa inay baarlamaanka xitaa ku jiraan dad xasarad abuur ah oo ra'iisul wasaaraha iyo dawladdiisan caqabadeynay waxaana laga dhaxdheehanay maanta baarlamaanka in ayna dad badan oo ama shacuub ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama maamulaha ha noqdaan inayna raali ka ahayn heshiiskii uu TPLF la galay inaysan raali ka ahayn in xaaladda maamulka kooxda TPLF sidan uu hadda noqday uu noqdo inaysan raali ka ahayn in dawladda iyo TPLF ay mar kale isqabsadaan gacanta waxaa kale oo meesha ka muuqday talaabooyinka kooxda TPLF iyo xabiil lagu leeshiyay lafteeda inay dadka qaarkood aad u dhibsanayeen marka kala aragti duwanaansho ayaa ka muuqday baarlamaanka gudihiisa waxaa waliba si gaar ah u saameysay baarlamaanka iyo kalfadhigan in ay in badan oo kamid ahaa xildhibaanada qulyahan buuraleydu ay si adag u hadlayeen oo ay moodaysay in ra'iisul wasaaruhu qolo kale ka yimid ba maanta laakiin isku soo wada duuduube ra'iisul wasaaruhu xariiftan iyo reer magaalnimo ayuu kaga dhaxbaxay ee sidiina kulankaasi waa ku soo gabagaboobay dawladdu ama ra'iisul wasaaruhu shaqooyin kala duwan ay qaban doonaan ayuu sheegay waxa kale oo jiray maalmihii la soo dhaafay in kooxda TPLF gaar ahaan madaxweynaha ku meel gaarka ay Getachew Reda uu kulamo kala duwan la lahaa madaxweynaha maamulka deegaanka oromada sidii barnaamijkan ka horreeyay in ku soo gudbinayna isbahaysi uu jiri karo oromada iyo Tigrayga aha sidoo kale to wasaaradda maaliyadda iyo wasaarada kale to sidii shaqooyinka ay u baahan yihiin dadka Tigrayga xilligan wax looga qabto ama arrimahaas iyaga ay uga shaqeeyaan dartood ayuu u sameeyay arintaas iyada ahayd afayn kooxda TPLF Getachew Reda dadaal xoogan oo dhinaca federaalka ay
ayuu ka wada magaalada Addis Ababa ayuu ku sugan yahay halkaas ayuuna ee dadaaladaas iyaga ka wada waxa uuna sheegay inuu isku day doono in shacabka deegaanada Tigray ku noolay loosiyo wixii dhacay saas darteedna uu yahay waxa uu dadaalayo ee uu la kulmayo hay'adaha kala duwan ee dawliga tan iyo kulanti dambe waa dunidoodii la rabaan kariim.